وزارت عافمات که ووکین کلینگ وحی معامیش دو اوگو بشارین ساین ادغیا دیهوره اوگو بحین چرته کس و کردیسه ادغیا اسلامر کانا احرون عصب کفر تقل بیت کلن دن شبت بوش واسو لتخصصات کل دوان سیدر دفشید کسان ببادا اور کچرتا عدو رضا هوان که قلین که عدو رضا کلالها کوا فافر لفها دخاتیر تسان که عناها ایر دگها ایر دخاتیر تقود ای ادگیا دلگه هلی کرو روکتان وحا کمی ده ادگ عافیمات که گود تخصصات که بارتان که لیگگا قلب که عدو رضا لگو بارا سیدر اسکان که ایر کن ودنها اسلام آلین تیباد هلی سید بلان دختر وحا کرو دیار کوا ار دخاتیر کو تخصصای گنین که ویلشه adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka laysanka darawalada shatiga taksiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida xajka iyo cumrada ballan si fudud lagugu sameynayo telefoon text message ama online waqtiga kugu habboon ay ku jirto sabti iyo xad waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dawladda ka madax bannaanahay waxa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka london shepherd's bush iyo waqooyiga london tottenham wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran walk-in clinic waa wehelkaaga waa waxtarkaaga walk-in clinic بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن اخيارتا هوادا نغا داوانا ساي ميل كستاد دوني دا دعالة دا كغرنو شهين ايو غوب كستاد كو عوينا سان ايو ساعت كستي دين تهيبا وحالي دكو سلام ايا سلامة اسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا سو دوادا برنامج كدريال كعافمات كا او هبين كستو تلادا احساقال كفين نما آد كداواتان تيبي عالمي اه اكلسن تيبي حرون تي سردحي اي مغالة دا لندن daawadayaal waxa barnaamijka daryeelka caafimaadka idin fududeeyay rugta caafimaadka walk-in clinic oo ka hawlgala xarumaha kala ah West London dhinaca qaybta Shepherd's Bush iyo xarunta ku taala Tottenham High Road ee waqooyiga magaalada London waxaana ka hawlgala 14 dhakhtar oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali haddii markaas aad u baahan tahay dhakhaatiirtuna waxay idin maaragtay offer idin sameeyeen qiimo dhimis in maaragtay 165 ay ka qaadayaan qoyska dhan qofkiina free lagu baaraya dhinaca kaayada iyo dhiga qofka singalkaana lagu baaraya 130 asagana laga qaadayo free lagu baaraya kaayada iyo dhigaga oo ku eegtahay bisha May oo nagu soo foodaro nagu soo socota hadii Allah wadaa oo golaado daawadayaal waxa barnaamijka daryeelka caafimaadka idin taadeysaan oo magaciga la yiraahdo Ismahan Indhaciiro Ismahan Cabdiraxmaan Bootaan Ismahan Indhaciiro waxaana caawayto barnaamijka ku soo casumay waxaan dhakhaatiir ku soo casumaa barnaamijyada dhakhaatiir kala duwan oo ku takhasusa cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneed caawana waxaa martay igu ah Dr. Maglan Saalax Cabdalla دكتور كسو دو برنامجك دريال كعافيماتك بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أرتا وحا مهد لا إلهي كسكو كلسن چانسك نسي إسان ولا لها ينا ميل كيس يوغان با أنا أجد جوابنو متقعنا وحي عذر عن أي قبان سؤالات أنا كد جوابنو مارك ميشي جوغان سوماليو يوروب ميل كيستي جوغان وان سوعي كران intii tabartayna waa u jawaabeynaa insha Allah daawadayaal dhakhtar Maglan Saalax Cabdalla waxaan u maleynayaa inuu sanad ku cusbayn dhakhtarku waqti badan aan aragtay barnaamijyada anagoo isla wadna caawana Kalsan TV ku soo casumay dhakhtarkuna uu yahay cudurrada guud gaar ahaan neurologist dhakhtar uu yahay oo ku takhasusay dhinaca neerfayaasha qofkii doonaya oo jecel inuu weydiiyo neurologiga qaybta neerbaha iyo qaybta cudurrada guud dhinac kastaba haatee inaad ka faa'iideysataan dhakhtarkuna uu ka hawlgalo magaalada London laakiin bilahan u dambeysay uu ku maqnaa waddanka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo caasimadeeda dottore baryahan waxaa nooga maqnayd safar dheer baad ku maqnayd oo Soomaaliya nooga aaday waxaanan ogahay maaragtay inaad ka shaqeyso dhakhtar clinic ku yaala magaalada Kismaayo ha caawatana barnaamijka topic-ga aan soo qaatay waa typhoid-ka typhoid-ka oo ah bakteeriya gasha maaragtay biyaha wasakhda leh laga helo weeyaan waana ognahay hadda waddanka waxa ka socda shuban biyood
شوين بيوت بحسن باك صعودة لنعا كونفورت الصوماليا مركا لنعا سنبالنات كفايدة ستان عاوي توبيقان كهل لنو اه تايفود فيفركا دطوري waxaa tagtay wadankii Soomaaliya tagtay ee Muqdisho bal dhinaca caafimaadka iyo dhaqaatiirtii iyo siyaasal ku maareeyay bal si fiican inaad maagtay noogu faahfaahisid iyo kismaayo wallahi aniga hadda waxa kula hadlaya waxaan ka shaqeeyaa isbitaal dhahay daryeel oo ku yaalo gobolka Kismaayo caasimadda Kismaayo hay daryeel isbitaalkaasi waa isbitaal heer sare ah oo taxtar fiican leh تدو بقول أو متقانا عندها أي في قين أو بلاش على عقل أنا ودد متقانا عادي عاد سومالي جعل سومالينا مركا ماشى سان كشقة يعني نيرولوجي هان نيرولوجي كشقة سا حمرنا مركان إماده دردر كلينيك ديجنوستيك كان كشقة دردر كلينيك دردر كلينيك ديجنوستيك كلينيك مركا إن جنرال أهان أما جود أهان دخاتير تسومالي هدا سواء ركتي مقالة مقدشة هي مقالة كسمايو horumar intee la egbay gaareen dadku daawo ku filan ma helaan dhinaca kooshubna biyoodiye badan baa laga soo sheegayaa wadamada waxa qof wadanka wuxuu u batay dhinaca private clinic badan dhakhaatiirta free ah sidayna ogeyn degfeer iyo banaadir iyo madina iyo isbitaalada hore waa weynaa dadku hadda xaalkooda bal soo reer wallahi firi maxay dhahan isbitaal weyn aan leenahay anaga labada xamar iyo kismaayo hadda kismaayo isbitaal weyn oo doktor xuseen mataqana ka ah agaasime aad buu hormariyay taxtarro ama waxa lagu sameeyay operation emergency orthopedic surgeon ama mataqaan general surgery markaasi dadka u sheegayeen ma anagana private ahaan daryeel waxaan qabanno booko tala ku teen yani maanaanta waxaan kaalmeynaa bar dadka waxaa jira mar mataqaan dad aan wax haysanaan u sameeyno waxyaalo badan operation ka gaayni aan haysanaa متقانا ديبارتمنت وحالنا جنرال ميديسين دكتور حرو وحاوا انك اجاسيمها او اسبيتالكا كسمايو كسمايو وويل اد دلن يرا او في عن او صوماليا او ددك سيدي هدا اوبريشن كان كو شيغاي 700 قلين بلاشا عندها ها ولا حقلانا ها اوبريشن كان ها هاي مركا حقه او عافمات اهان وادي ادي او هرمرين سيدي مركي مركان تغاي 14 iyo maanta waxa ku jira farq weyn isbitaalka waa cusub yahay hadda daryeel waxa ku jira sanadii wax la jiro dhinaca nursing-ka iyo dhakhaatiirta nursing-ka waa waxan la yaabay nursing-ka waxa way college bay ka soo baxaan markay ka soo baxaan iyagoo qualified inay imaadaan wallahi waa very excited ani waa waxa way waxaan ku sheegay waa yaa barki ani London waa ka shaqeeyay 35 sano ka shaqeynay nurses-ka hadda jooga Soomaaliya caruurta maragt caruurta yar wa difficult to get their veins yani laakin qoladan ay too waba la yaaba aniga cunug ba imaana yar 3 months ja vein flow qual workab iv what la si marka wa amazing shola chiga aad bay maratay aadi aad okay waxaan ognahay hada Soomaaliyad ka timid soo martay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo dhinaca comfortan waxaan ognahay inuu ku baahay cudurka shuban biyootka waa runta oo maaragtay dhibaatadana ay keenayso typhoid-ka uu keenayo dhinaca wabiyada ama biyaha wasakhda ama ceelasha ama ceelasha ama meelaha roobabku sax waayahan inkastoo wadanku abaara iska ahaa laakiin hadda wabigana waa guray biyaha hadda la helaa ama wabiyadaas ceelasha ay ka yimaadaan marka maxaa shubanka typhoid-ku dubalta toora noo sheeg muxuu yahay typhoid-ku macnaheysa typhoid waa bacteria oo salmonella dhaar anaga ay ka imaatay yani salmonella da e coli da iyo salmonella typhoid typhus-ka waa yani waa bacteria laakin waxa mushkiladiisa typhoid-ka inuu fever keeno oo hadhowdu u sii gudbo beerka oo hadhowdu damage gaarsiiyo beerka ama ba yani ninka qofka ku dhaco typhoid-ka ma sahlan ma waa ku saatir adiga contagious way ha contagious ka ha waa contagious marka badiina dadka waxa waaye qandhada hadii typhoid uu ku soo noqdo tabaan beerku wuxuu dhimaa yani recurrent marka typhoid ka adiga ma taqaan dawo siisid kullin bacteria mugtu oo antibiotic ma siinaysa ama qallajiye marka qallajiyaha adaa siisid uu bogsoodo qofku u baxo laakiin ay source-ki uu ka qaaday uu ku noqdo kaba dhigba eel buu ka cabaabiyaa amma fruits kareeto oo nadiif ah oo cunaa magarad maxaa dhaca waa tiga waa soo noqonaa hadan mar labaad saa u fahmay yani qofka markuu kaato uu aad u bogsoodo
وكو سو لابانا وايو سورس كي اجرا ماشي او متقانا لغا قاداي وكو نقونا بروبلم كنا هيسا سومالي ودن ساسو يعني عيالشا مركا عدا ناقا واكوا نانا كولورين ديس انفكشن كو شبان كولورين لها انا بيها متقانا سكا كركريان وحيانا لغا هرتغو فروتس كينا دقان متقانا قعمها انا اسكا دقان لكن مشكلة ولي انا قادة وحان كجرنا متقانا كامبين وين او كهرتقا بركي اديق عمل متقانا محايدهان هلت ادكيشن وحاد كسو سارتي التلفزيشن كمالين كستوى على السعودة تضبات كستوى وحوين بيقبتان بركي وانا دا سيتي مقلايان يكو قعايا مركا اديق نفتا هذا ما يريسي تاسمان وانا كووم هذينا دان هاي دادك سومالي دكون هول ما قرأت وما حسنت دكتورة دكتورة بكتيري ذن بدتك واوين بيقو بدانتها مسا عرورتا والله يسلمون البكتيريا ومالا متقنا مالا عروري وين هاي سالو قادوا لكن هاليس بحي قليسا عرورتا بركنين كوين قف كوين وحاجرا وحلها differential diagnosis عرورتا ملاري ذا يقو ملاني وحد ملاني وحيالك هلا سو تايفويد غابا مرك التاسع المشكلة ده معانا لكن قف وين يقف يربى دمر يرقبه واسميين تايفود مرك هو بكتيريا أوكي بكتيريا داسي بيها وسخ ذا له وعليها لو محاكى لو لقيها الكرا تايفود كيان الكرا وحاكيني كرا ديس هايجين الأنت نظافة الدرجة نظافة الدرجة ما دتك وين بدي وحكة قاعدان مخايا ذا هي هوتيل هذا مرك قفك أو كشقينا وأنه سمرة سكرين إن اللقى إنه تايفود قبل oo la baro sidii gacmaha loo dhaqdo iyo sidii wax ma taqaana nadaafada muxuu noqonaa qofka ma taqaana cross infection ay dhahaan mugta ha waa la soo dhiiba marka soo dhiibidaas inaan tab chainkas inaan jibinna fiican yani marka taas ku fiican tahay la soo gudbinayo laga hortago ha marka hadii dad Soomaalido badan maqaayid la isugu yimaado kale ha maqaayidaasi typhoid ka qofka waxa laga yaabaa fariihiisa asagoo dhaqaanin ina dadku cuntaa ama bariiska saxanka lagu kariyo ama meelaha la bariyadaayo kale ama biyaha lagu karinaa ama fruits keenay ha ina haysto ha ayadoon la dhaqin ha marka waxa waa contamination way okay ha hadda anaga waxa waa contagious nu yahay saatri way ha khatarta ha khatar buu ku yahay barke waana faafa waana ku badan yahay okay marka hadda waxaad soo aragtay wadankii marka tagtay dhinaca Kismaayo iyo dhinaca Muqdisho dhinaca iyagu sii dhinaca Shabeelbeedka typhoid ka xanuunkaas ee buu ka ahaa wallahi Kismaayo hadaan ka hadlo waa badan yahay haye hadana waxa waa seasons yaani aniga doktor Cirra ii sheegay muqtan ma ogeyn wuxuu dhahay waqtiga soo batay Shabeelbeedka marka wuxuu dhahay waa waqtigii ay soo badanayaan jawiga ay la socdaan ma garad marka waa maraajira ay badanayaan شون بيوت شبان gastroenteritis وي وحا كميدا typhoid كان وحا كميدا DF كا Clostridium difficile وحل دهاي وحلوش كجرتو مركا لكن الماء عرورتو حا أبدا فيروس عدان وي ماانو شون بيوت فيروس كي أبدين فيروس كنا لو باهان انا الدولة سيو بركا بار أساس كتيغا مكتا وحا لو باهان بس correction of fluids انا متقان لو دادالو rehydration لو سمي عنو كير لكن شبان بيود هدو يها بدي وحاواي فيروس ما ها بكتيري قبل كهيران هدو يان بالي ويتو عرورة بدن إذا بدن با باكل انتي شبان بيود كسدال كأركي مركا وحا اوغو ماركت ليه كرنو دادكو اما اسكو بدبادين كران اما ماركتي هرتا في يعني شبان بيود قفك مركو شب ماي ومتقانا منطقاي hoosna ka soconaayo oo shub maayo oo mataga shubay maxaa wax ku dhaca dehydration waxa ka dhamaana dhacaankii biyaha ka dhamaana jirka marka daas waa ay u dhimanaya laakiin qof miijo waxa ku fiican qofkii ina glass biyo loo qaso cusbo iyo sokor loo qaso la siiyo waa ku glasska kuwa dhaadheer oo baa sokorta iyo cusbada loo mise qaadaal marka lagu dari kara halka glasska midka glasska halkan yaalo kale imi saqado cusba ah ama sokor lagu dari kara waxa lagu dari 5-4 shan qaado yar yar ama sokowa waaweyn oo koo yar yar hadii glasskan u yahay suu abbi karo intu abbi karo lagu shuba lagu qasa
intu cabbi karo waa marka ilmuhu marka ama qofka weyn uu haysto shubanka iyo mataga ha waa hadda ka hadlaa miyiga waa miyiga laakiin hadduu magaalada joogo si degdeg inuu isbitaalka u imaado haddii isbitaalka uusan ka soo gaari karin isbitaalku ka fog yahay intii la soo wado waa inuu biyar iyo la siiyo ilaa shan qaado sokora iyo cusbo iyo cusbo shan qaado cusba lasku qaso lasugu qaso markaas qofku uu cabbo markaas waa walasi marka waa mantagaya mogta ha ha mantagaasayto ee waxay dhahan ma siin karo waa mantaga mushkilad ma laadu manto laakiin markii aad siisid way caloosha galaan waxba unbay qabanaya mogta haduu mantago mushkilad ma laha marka isagoon qofka dhakhtarka la gaarsiinin oo gurigi la joogo qofku markuu shuban badan iyo matag badan uu ka yimaado dadka waddankii soomaaliya ku nool oo kale oo markiiba dee ambalaas aan wacan karin ama si emergency loogu miyiga jooga ama tuulada jooga xataa magaalada laftigeeda isbitaal la'aanay ay jirtaa iyo tuulooyinka marka dhakhtarku waa la sugin yaani ha inaan la sugin dadka ayda la suginin oo matag iyo shubankiiba marka ay bilowdaan oo dhakhtarku yiri koobkaas oo kale maaragtay biyaha intii lagu shubo in shan qaado oo cusba ah iyo shan qaado sokora lagu shubo oo lagu walaaqo oo la cabo inta qofka meel dhakhtar ah laga gaarsiin karo ama uu heli karo maaragtay meel fluoriska ama drops-ka lagu mido marka dehydration-ka qofku biyaha dry oxygen jirkiisa uusan noqon dottore barkee markii dehydration-kaas dhaco problemkii waa badanaa waxay noo imaanaa iyagoo ama coma oo mataqaanaa coma galay ama waxay noo imaanaa keliya oo fadhiistay keliyaha fadhiisanaya marka biyaha haday jirin uu ingego qofka keliyaha fadhiisanaya waa sax problemkaasi si loo gaarin waxaa fiican mataqaanaa qofka inaa sawaayo la siiyo dadka qaarkood oo liin bay qasaan ay siiyaan waa soconaysaa iyada nafteeda liin dhanaanta way qasaan anay dad badana noo imaada oo liin dhanaan lagu soo daldalay mushkilad ma leeyaan inkastoo waxaan u baahannahay bas inay biyahaas galaan jirka intuu nooga imaanayo kole hadduu noo imaado anagaa la wareegeynaa mugta oo siinayno mataqaanaa parenteral waxa ladhaha IV marka wuxuu effected ku samayn karaa typhoidku ma laha qof weyn iyo qof yar ma laha waa caruurta iyo waa bacteria qof kasta ku imaan karta qofku ma ka qaadi karaa meelaha ama musqulaha la tegayo waaba saas sourcekan kuu sheegaya meeshii laga qaadayaba meesha wa musqulaha ceelasha drainageka waxaad arkaysaa magaalada dhexdeeda drainage oo mataqaanaa soo jidka aad arki musqushiyo daadeysa dhinaca bilaacada marka ilmaha waa imaanaya oo ku cayaaraya meesha contaminatikaaska gacmahay la galaya marka waxaan ku waaninaa horta inay iyaga cunug markuu soo galo guriga banaan ku soo cayaaro inaa loo qabeeyo gacmaha laga dhaqo oo la nadiifiyo markaas cunta la siiyo typhoidku wadamadee ugu badan yahay dottore waddan kastaba waa jiraa laakiin hadda aniga waxaan ku arkay badnida anaga agtahayna soomaaliya epidemic buu qaatay hadda inkastoo mataqaanaa ay badan yihiin yemenna iyadana waa qabtaa typhoidadunida saddexaadmarguli waa ku badan yahaa dunida ilaa africa ilaa maaragtay asaga waxaa waay part of the gastroasia indonesia meel kastaba waa jiraa yani typhoid waa bacteria laakiin dadka oo mataqaanaa maxay u badan yihiin dadka ruralka haddaa u imaatid caasimadaha maleh waa ku yirya laakiin dadka duurka dega ayuuba hadda fiiri annaga dadkayna geelayda ama looleyda waxaan ma qabaan barkee waxay cabbaan gee caanaha oo nadiif ay cabbaan waxooda dhan waa hygienic ogow dadka aan dhehen anaga waa reerbaadiyaha runta daartid iyagaa ugu fiican xagga typhoidka danaad barkee waxa waaye iyaga caano kululay cabbaan ma garatay cuntada sidaa ina malmaha fruitsi ma laha hadda caanihii iyo ma jiraan musqushoodana waxa waaye duurka hadda abaar dheer baa timid abaar dheer caano ma jiraan xoolihii waa dhammaadeen hadda waxaa la cuna xoolihii xataa waxaa la siiyaa galley baa la siiyaa waa waxyaalaha cajiibka ayaan arkay weligay xoolo galley cunaya maba arag xoolo caws cunaan arki jirnay marka caanahaas galleyda xoolahaas cunaya ayadu ma keeni kartaa wax dhib ma laha galleyha cunto ma moos waxaa daran annaga waa taqaanaa jacob disease inta UK waxay siin jireen mindhicirada la shiiday ay siiyeen marka waxaan ugu dhashay waxaa ladhaha jacob disease waad maqashay ma garatay oo brotiinka ku xariira oo infectionkiisa uu bixin waa tii lo-da marka la siiyey
xoolaha intay shiidaan ay xoolaha siinayaan. Annaga waxaas ma qabno, laakiin waxaan qabnaa mataqaanaa mooskay siiyaan, galleyday siiyaan, maankaalahay siiyaan markii jiilaal la gaaro, haddii coos la waayaan kabada. Doctore, soomaalidu waxay u badan yihiin hadda ceelal ma jiraan, biyaba saas ma jiraan. Majaroorka waad aragtay markii reer walba oo viilla leh meel yaroo barkad yara bay samaysteen, like swimming, maaragtay meel swimming pool oo kale ahoo maaragtay biyaha lagu xiro, lagu maaragtay lagu xareey ay galaan. Marka biyahaas laftigooda kanaacana way jirtaa, sidii waa laga tegay kanaacadatangiya sameeyaanada haye tangiya fustooyin waaweyn tangiyo ayaa guryaha korkooda la saaray. Waa dabaqyada soomaaha kuwaas, mase viilooyinkana waa la saaraa? Viilooyinka waa la saara, waa la saara. Marka kaas laakiin wuxuu u baahan yahay barka ceel uu kasoo jiida, diinimadaa soo jiida ceel ah, ceel baa laga soo jiida. Marka waxaa loo baahan yahay in la disinfection lagu sameeyo, bishii hal mar la dhaqo, maalin kastabana chlorine, maaragtay markay buuxsamo chlorine-ka oo mataqaanaa lagu shubo sidii loogu dilo bakteriyada, badina ma sameeyaan. Calaamadahee lagu garan karaa marka typhoid-ka? Typhoid-ka qandhu leeyahay, fever. First symptom waxaa waaye qandho aan caadi ahayn uu leeyahay, mantagna waa leeyahay, wuxuu leeyahay marmar shuban, qofku waa shubmaa, waa mantaga, laakiin qandhadaasito aan degayn uu qabaa. Marmar waxaa jirta markuu beerka u dhaafo inuu mataqaanaa cagaariyo ahaan keeno, ma garatay. Marka waqti dheer ma qaataa doctore oo marka waxaa dhacdaa dadka mataqaanaa si waataan kuu sheega differential diagnosis, cudurkii ma ay garanayaan inuu typhoid yahay. Marka anti malaria la siinaa, waxaa la siinaa waxyaala mataqaanaa, laakiin typhoid-ka ma baxay adigoo aan siin qallajiya. Qallajiyana waa kale yahay. Marka ani waxaan arkay dadka daawooyinka ay qaadanayaan waa inay qaataan kan typhoid-ka dilaya, maaha qallajiyo kale. Maxaa dili karaa doctor, la siin karaa? Waxaa dili karaa ciprofloxacin dhahayo mataqaanaa, ciprofloxacin allaha, ciprofloxacin-ka, tetracycline-ka, waxyaalaha asaga oo lagu jiro. Haddaan siiyo mataqaanaa dawooyinka kaba dhig oo baladarka dilaya bakteriyada ku jirto, ma dilayo. Nitrofurantoin iyo haddaad siiyo. Marka waxaa la rabaa dadka ay siinayaan dawooyinka, annaga waa waxaan sugnaa isbitaalkan ka shaqeyno daryeel, waxaan sema daryeel iyo daryeel isliin ogu aad iyo aad. Marka waxaa waaye wacyigelinaan gelinaa dadka, waa u sheegnaa kuwa noo imaadaan, kuwaan mataqaanaa nurseskayna dakhtaradayna, waxaan sameynaa wacyigelin, mediadan ka hadalnaa, waa invitation u sameynaa. Marka waxaan la dagaalamaynaa sidaan chainkan u bajabino, yacni waa sirkal hadi qofka daawaad siini uu bogsoonaya gurigu aada laba beri ka bacda oo ku imaana typhoid-ku qaba, marka waxa waay sirkal. Marka sirkal saan u jibinno waa inaan helnaa source intuu ka marmar waxaa dhacdaa ceelka inuu balaayada keenaa, marka ceelkaas inaan ka shaqeyna wey. Cudurada hadda doctor ugu badan oo Soomaaliya ku dhaca typhoid-ka ugu badan shuban biyoodkaas oo laleeyahay caruuro badan iyo qoysas badan baa shuban biyood. May shuban biyoodka magtahay typhoid waa part of the shuban biyoodka, iyaga waxay dhahaan shuban biyoodka gastroenteritiska, caloosha soconayso, mataga soconay. Marka waxaa jirta qaarkood ilmaha yar waxaa u badan virus, viruskaasitana kaleen waa lagama hortegi karo, waa iska virus, waa hawadu la jiraa markuu imaado. Laakiin waxaa loogu dadaalaa inay la sameeyo dehydration-ka laga ilaaliyo, markaad cunuga shubmo way la soo ordaan hadda isbitaalkii noogu keenaan. Marka waxaan u sameynaa correction of fluids, rehydration waxa la dhahay. Hadda markii saxarada oo kale waa laga heli karaa? Waa ka qaadnaa saxarada, dhiigga waa ka qaadnaa dhiigga. Haye, markuu imaado waxaan u sameynaa dhiiggaan ka qaadnaa, saxaradan ka qaadnaa. Jawaabtu waxay marka waa noo imaanaya waxay dhahaysaa typhoid waa positive, markaasaan antibiotic siinaa. Marka qof kasta oo Soomaalida joogto caawa dunida dacaladeeda ama waddankii gudihiisa Soomaaliya gudihiisa ku jira ama Afrikaba meel kastaba ha ka joogeena, in maaragtay markastaba nadaafada ku dadaalaan, lagu dadaalo, gacmaha la dhaqo, gacmaha la iska dhaqo, oo maaragtay qofku markuu musqusha isticmaalo inuu qofku gacmaha iska dhaqo, in maaragtay musqusha la nadiifiyo laftigeeda oo qofku maaragtay isticmaalayo,
دكتور سؤالي إذا كلا واحد ويان أو كويدين يو قفك وقت دير ما هاي سن كراتري تايفودكا تليفون باسو قلي بانو مالينا يا السلام عليكم بسم الله وبركاته سؤال بان كربا عاو كل سنين عن يدفوه ديو إيهو أف صمالي كنين اللي يقاتو اللي يقو شيك شيك يو أف إنجريسي اللي يقو شيك وحبا خيي مقع عاقي ما شاك سوهر ليسي أنا اللي حقا سوهر ليا مقالة لندن مقع عاقا ولال وحلي لا يحيي يحيي محاتي عشا مركز ويدي سؤال شاك وحلي زيال دكتور كاس إقوانا قاما يتقل لكن سؤال بزينا هنا ويديو إيهو ساس داني عروس إيدا هي وأن كي يقبلنا إنجليز كنا بكره من نوع والبحلوب يرى وحان دلعي إبقى السقال جرى أو لبس سنة إيه ويجوكتا أي على الأضيق باوي يبج إنجيك بركة مصوبة مقري كالتحدي أنا دويدي باشر أقالون لنا على سجل حشرة وأن على سجل حي إلا يحبتو مصوبة بحلوب سي مقري كالتا حافظات كيدي نفسها سبب مدانين وحبا قريب والسقال سنة إيه جوكتا لبس سنة يكبر لوضي لما سنة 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 كسبة ييري صددو سنة معها صددو سنة دختر وحدوك لشيبه قوين اكسري وحوال ساري وحوال بوال ساري وحوال بوال ساري مالك امين قد اذا يحيسا قبضا بل ما يقضا دحين كرا وحن كد وينكر قبضا دجرا حتى ان شاء الله دو سومالنا الله كدك مالك وحو كشي كان هيا عنو قيسا واقع اغباء متو كولستبيشن كولستبيشن ها هدو سمالها اللي يقوش يقول عروش عدق عروش عدق ها مركا عروش عدق قنيتو وعرورتا خاصة تيسي وكرونيك ووح متخانا يعني سوتي وقت تو ييرس تو ييرس وكرونيك كرونيك ها ها مالكستان ووقي ووالود دالينا وحلا راجع لسارو شيء هاي وحاسو دان حد عنو قمركو يري هاي وحا دعي كرتا برستالسيسكا يعني علاش مكتوب واحد جرا برستالس وحنا أو صحرا وضة إنه ويكي هاي وكل شوية يعني كاس وقت هي قادني وحلاقي يا بعض 8 سنة لبيت 8 سنة قادت واحد جرا متكلم واحد هاي فايبر إنه سيء هاد فيري ويت بكس كي وحنا وحيالا جرا علاش السعودية فايبر فايبر كها وحيالا عن تلقى هلا لاكستيف الدوسيو أو متقعنا علاش وحي كسعة توسيو لاكستيف لكن وحكى في عن لاكستيف إنه هالمرجوجيو هو سيو فايبر كا كبر ديك بويت بكس كايو وحيالا متقعنا أو كانوا علاش علاش السواسين كرايا برام برير كا بران روتيجي فايبر كا اوكي لكن وقتي واحد الاول ولا معها ان شاء الله وافقنا على ديس ها يحيى وقت مقلسا دخترك ما عرفت انا ذولك وحيالها كان فايبر كو كجرو وما عرفت فيتامينسكا لغا هلي كرا او ما عرفت يعني ويتا بكسكا ايو وحيالها علوش لا ستيفدا كدي كرو جلعن كرا ايو يو روتيغا ان بيها بدن بيها بدن ايو روتيغا ما عرفت برونكا برون بريركا ايو وحيالها ما عرفت انا سيسيت أتكلم شيء سيد مارك تبها لها واحد داودة داو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله والكسور هو برنامج كدري الكعافمات كم قاعد يمشى كسور لسي ما قاعد محمد اللي لو حنك صار لندن هاي محمد كسور هو برنامج كم حد عشرة اختار كنا ويديسو اختار كا وحن ربع هنا ويدرت واحد سلام على ودي نبه الله يسلم سلام كبعد اختار كا وحن ربع هنا ويديو قف حدث إذا قف بقى وحلا حد وحنوصل مسكنته كسوة بالله إلا النقطة ما دام مقابل سينها تختار كنيرولوجي نيرفها نيرولوجي يعني مرة حنا روا سنتة إلا النقطة هي مركز الله يخفتها فريد أكرا أفا أنت هسا مسؤال شيء لونت النقطة يو دبرك كر وحاجرة سياتيك نيرف الله نيرفها أو أنت كرك لحظة كي ما قبر دبر وهوس أدقه واسياتي كنير مركا قفك هدي أو سبينال كورد كبريشر سارع سياتي كنير وكينا حنون لقطة تين نقطة بقى أما مدق أما بده مركا حديد كاسيتو وكينا حنون كاسيتو مركو صعد حوجا أو دقاقه وفعنانا لكن مر وقبنا حنون آد وهذا مركا وحالها سياتي سياتك بين الله وحلو ما جعابي حديد كاسيت درينك وكبه حياة دبر مركز سدح والحوض هكينا مد هدي بريشر جرو ومركز توح فلوس قاد سوري جيو
spinal cord meel ka haysto hoos uu ka haysto ama haduu qabo mataqaanaa osteoporosis ama wax culus ama jug gaarto waxyaalahaasaa keena sciatic nerve. Badi haddii uu mataqaanaa dawooyinka uu isticmaalo ku fiicnaan waayo waxaa la sameeyaa dasectomy. Hadda ka waran kaadan hadda ogtid marka dasectomy waxaa waaye waxaa la furaa xididkaaseyta meeshu ka haysto marka waanadeeda waxa waaye inuu scan CT scan usameeyo ha ama MRI uu ogaado horta meesha laga haysto xididka ha taas markuu ogaado ama waxay noqonaya hadhowdi operation yar la sameeyo oo 1 hour ka yar lagu sameeyo oo dasectomy xididkaasa laga furo spinal cord meesha ka haysto marka meeshuu ka haysto dhinac buu ka haystaa dhinacuu ka haysta ama la weyneynaa sidii u mataqaanaa laka fogaado ama waxaa la sameynaa spinal cord vertebrada nafteeda ayaa la saara laminectomy dadka mugta qaadista marka wax la qaadayo mushkilada soomaalida ay fahmin taas waxaa arkay naaga badan ama dad badan markay wax culus qaadaya waa is wareejinaya marka twist baa dhaca marka qaadaysid manual iyo lifting si loo bar waa lagu baraa mugta markaan qaada waa inaan jilbaha intaan laabtid si toosa xabadka u qaadin 2 kilo ka badana dabcan lama qaado adi waxaa arkay naagaha khaasatan soomaaliya gudaheeda waxaa arkay naag 5 kilo 6 kilo wada marka taasoo waxaa keena eventually markii waqti gaaro waxaa ku dhaca siyaatika waana u badanyahin soomaalida telefonbaa ku jira alaykum salaam waraxmatullah walaal kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaagi meesha kasoo hadlaysid walaal magacayga milyuna la dhahaa waxaan joogaa germany waliwey kusoo dhawo barnaamijka maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo tyfoodka adi muddo badan oo soomaaliyan hadda 4 bilood camal aan joogaa german soomaaliya muddo badan tyfood igu hayay kaniiniga oo sibroflaxin la dhahayo hadda sheegaya kaniinigaasaan la igu daaweyn jiray ma garatay marka kaniinigaasaan isticmaali jiray hadda waan dareemaa intaan imaaday weli dhakhtar lama kaashanin oo waxaan dareemaa inuu baga i xanuunaayo lalaba iyo wax noocaas qandho marka maxaa ugula talin lahay dhakhtarka haddaan taga dhakhtar ma daawo oo maxaa u qaadan karaa daawo noocee macnaha sibroflaxin wuxuu way ii tiri waaye walaal malyoon fiiri waxaa dhacaysaa adiga hadda waxaad ka imaatay soomaaliya marka ka imaatay soomaaliya tyfoodka soomaaliya lagaaga helay maho marka daawada sibroflaxinka lagu siiyo 500 oo aad subax iyo habeen qaadanaysid hadda marka magaalada imaatay inta waxaa symptomskii naftiisi miya qandhadii aad arki jirtay iyo calool xanuunkii bood xanuunkii isla meeshii miya hadday saas tahay sibroflaxinkana itaad wadaysaa ma garatay waxaa fiican inaad ku dartid waxaa la dhahay tetrasaclin laakiin mushkilada waxaa waaye inaad GP u tagtid marka adiga dawada mugta ma qaadan kartid inaad doxycycline ku dartidaa fiican doxycycline marka antibiotikaas haddaad ku dartid waxaana ka shikisanaa marka typhoidka iyo helicobacterka waad ka socdaan pylori waxaa la dhahay waana common soomaaliya typhoid qofku qabo wuxuu gabaa gaas waxay dhahaan iyaga soomaalida marka gaaskaas hortiisa waxaa la dhahaa helicobacter pylori marka kaas haddaad isku dartid mataqaanaa eradication protocol waxaa la dhahaa jiraa metronidazole flagyl ay dhahaan mugtahay omeprazole iyo ciprofloxacin kaasayto iyo doxycycline oo 100 mg dawooyinka haddaad isku dartid ood qaadatid 7 beri insha allah waa ku caafimaadaysa laakiin waxaad ogaataa typhoidka marmar wuxuu galaa beerka ma garat marka suu kaaga tago waa dhib dadka ma oga waxaas mugtahay milyon hadda waxay joogtaa jarmalkaad joogtaa milyon maasha allah waad helaysaa caafimaad dhakhaatiir fiican assalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaaga meesha kasoo hadlaysid kusoo dhawo walaal barnaamijka cabdullaahi maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso ya walaal dhakhtarka maxaad jeceshaa inaad weydiiso waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal xanuun baa jira xanuun baa jira oo lugaha iga haysta haye marka waxa markan waa inaan sujuuday iyo inaan lugaha laaba ayaan kari lahay xanuun baa jira oo murqaha jira fariid markaan rabo inaan salaadan sujuuday iyo
عبدالله ولا عبدالله وكل سلامي وحوى ما قدرت عبدالله يا ما قاسنا جرت ولا كنت سنة 52 years وح سكر إمس كبرت سكر أجرت ها سكر ما جرت مركا حنون كانت وحلا نيوروباثي وحلا عذر هذا سكرت وحكيني سا نيوروباثي وحلا ومسل كمال مرغية ايه قشا ها عندنا وحو جرتا مركا سكرت وحاواي نيوروباثي دويدات قادت حديتا هاي كنين كنين كاس ريفيو كسامي بركا سوماذا وحاوا اذيها وعينات ريغوليشن وسميستا سكرت هذا سكرت هذا ما تايب 2 با ميزا تايب 1 معناته انسولين ما قادتا اما وحاض قادتا كنين انسولين بغادة انسولين انسولين هدا قادتا وفي عنتا بركا انسولين كان لونج اكتيف ما قادتا ميزا كان شورت ميزكا او افرت ساعة قد ما ناية او متقانا نريد والله اكتبه عن جوغنا وحد بسيء نووشا يوانا وحان قادا انسولين وحان قادتا ليرا دو مكستاردي اكترابد مكستارد ها مكستارد ها مكستارد بس كجرا وحاواي كان لونج اكتين كي كان يروس كجروي تاسوا في عنتا لكن واحد اوغاتا نيوروباثيا وحانيتو وحاواي نيوروباثي مركها سلسان دايت كا ريفيو كسامي دواء جرتا او متقانا وحان اوفي عن ما قرت مدو حالا بريغابلين هدا قرنيس ما قرت بريغابلين Pre-Gabalin. أما Gabalin نباس مد باس قادنا Pre-Gabalin ها إن كستو شرعي نوع قل هنا هنا نكوشي هنا لكن أنا سوى أنا سوى يا أنا سوى مالي لأنا وحل ما نقول سوى أنا وحل ما نقول Pre-Gabalin ما سوى تدواتا كنت تدواتا نشان ميلي جرام صبح يهبين بركي وحوشك وحوكشك يا مسلك مسلك نيتو حلا نيوروباثي قرا نيورو قال 3 كامل ميل 3 في غابلين بري غابلين خلي كان هلا واحد مركا بري غابلين لا نيوروباثي بري غابلين اديك التليفون كو در تكس دودي ها نمبر كان ان شاء الله مركا واه نيوروباثي جي بي غوت حتى اني مسل كان اي هايا نيوروباثي انا انو شيغي انت اختار صومالي اي شيغي سي في انا كو بار دويغا كو شيغي على وسي السلام عليكم تلفون كلا دكتورة فكرة السلام عليكم هلو السلام عليكم دكتورة ها السلام عليكم عليكم السلام وراك سولو برنامج كدريالك عافيماتك مقعد راسك سهر ليسي بايوك يا انجوغا حبيبتي مقعد ليلى باية ها ليلى محدش عشان اختار كينا ديسو أباي ما شاء الله لبس أروريرا ربع ومن أوليجي حوخ بقى في الرور كم تغنى الله مرمر واتغنى سمالي حكنا في الكرورة في الكرورة ها لقطة لقها حلوة سؤال ما أكيد هذا شيء أكيد هذا كشكين سياتيك كاسو خبا أوليجي بدن عدبة أنا جاني وحاسكو أركي معنا ودم بي واسفات أختركم يا سلامي مو مالينا أونلاين أهم مو مالينا فعليك أهم وكو سلامي أختر ما شاء الله أباي دون بها سلامي ما تغاني أباي أباي ما شاء أنا جاني ليلة هاك وحان خبا أسكو أركي خويا أهوتي المدرسة ما شاء الله قعما إكبابيو نايا نايت ناتكا كبابي أو سبحان الله أهدي مرة هذينو عندن بي حد لا بدنا لكن بدنا واخبا كبابي سائد كا تاس ولد أختر من أمتي كن بدنا هالمرة حتوسي بتاج iyo xidhan jeelka iska mari laakiin waxaan ka dareemayaa xanuun hada iga caawi kartid labada su'aal oo tan iyo digeega labada su'aal horta mid waxa way taada waxa way gacmaha haday ka goonaayaan waxa way gacmaha iyo waxa isku xiran luqunta xididada luqunta cervical nerve ka gudaha yani inta kor marka kaas waxa laga yaabaa in markasta wax culus baad qaada waxa qaadid ama shaqadaad qabanaysid xogaa culus marka wuxuu keenaa xanuun gacmahaana ka wabiye keenaya marka waxa sayto waxa ka qaadi kara ina horta u tagtid GP ga tiraahid kabuubiyada hadii aad u badan tahay waa ina lagu sameeyo scan oo la arka inta damage uu gaaray dabarka yaa hadii oo ma taqaana aad bacooyin qaadisid bacooyinka marka gacanta ku qaadisay culus yiin maalin kastaba faraha waxa ka maanaas kabuubiyo taasna waa ka tagay hadii waxa dhaaftid culayska qaadisay dad dhaaftid way ka tagayaan لكن هدي أركت وحنا يتكوبيضة إيه بدن يسوع كر آدي يسوع أما فرها كلي يكو إكاد
وحاوي يمكن قادر مد اللبادنا وحوا سياتيكا هداين كهذا سياتيكا لفتح ونين كذا وذات كذا مركا سجن وحوبة إنه متقنا لوس ما يسكن دبرك هوس سي لو أركو هدي ومتقنا نيرفا حدتك سياتيكا إن ما لقى سياتيكا من حين عنهم نيرفا حد الدرين وي الدرين ورد حد الدرين أوي أوكي وسياتيكا لا أوكي هي وحدة هذا ما يعيكو شكت أوكي قفا كشرة دكتور الله السلام عليكم عليكم السلام والله كسو دو برنامج كدريال كعافيمات كما قاعدين ماشي كسو هادليسيت والله هند على راه واحد كسو هادليا هولند هند كسو دو برنامج كعافيمات كما حتى عاش هاي دكتور كاين هاد ويديسو دكتور كما ويدينا مدا حنون باه هيا ان مده مدا حنون هاي مركزي مدا حنون مركز مدا حلايق قبطو wax laga qabanaa hadana boga laga dhaadhaca marka waxa yeelanaya wareer hadalka dadka ma xamili karo dawaxad baa yimaneysa dibka sahaysta waye magac hinda waxa waye wax la dhahay neuralgia ku haya yani shaqiiqad bay dhahan arab soomaali marka qofka uu matag keenay oo boga iyo madax xanuunay neuralgia waye nerfaha soomaali madax farad bay jira hada بركاس وي بركي نيربا سيتو حواي نيربا اد نمبر 5 وي فيشل نيربا لا بركو حكينا حنون اما دنا اما مد حنون او اد وحنون حنون كاسيتو حكينا على لبو ممر حكينا بك حنون بركو وحا جرا دوين جي بي او تك وحا ترى نيفرالجيا اي هيا ها كا بارو بركو دوين على سينا دوين سكو عاف ما ان شاء الله ان شاء الله هاي هند الله كعافي ولا السلام عليكم وعليكم السلام السلام عليكم هلو قف كلاك هلو وكاكو اي تطوري وحينوك هدليني تايفوزكا تايفوزكا محالو قد دوين كرا دوي دي سمحي تهاي سمحي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام برنامج كدريال كعافمات كما قاعد يماشا كسو هدليسي أنا هو محمد علي الله يدها دكتور كنا سؤال أو سؤال جديد هذا محمد علي حقك سؤال لسا نوري هاي محمد سؤال شهادة بسم الله تخلصكم عن ويدين يا هدو إلى يرضى حاسك يا حنوسا دنا أي لحظة هاي تدجري مس متقى أنا مجرينا لوش هاي جاي مرك مجرينا دكتوركم عن ويدين هذا ودناها قعان لوك سلاح حنونا يو إيش متقى أنا قد حن لو قدرا يو مرك وحياه راسا نقتل كينا وحكوي ديان رضي مرك مغيس محمد محمد علي محمد هو حاجي دار ما جوك با قاري ماذا حاجوك ما قاري والوح جوكو قارتي انكو اقنها ملها ما قنده زيادة مكودة يا الدكور بركي وحياه راها كينا ماذا حنونك وحاوي اما واجوك ماذا حاجوك اما وحاوي انفكشن حوق لانو قاري ماذا اما معناته دايت كيا قسم دايت كيسا قسم مرك كسو تك ما غرينك اشيغ زيد واتان هدان كاد لا نيفرالجي دو ما قالت صح مركه وحا جرا دوين سيدي تقرا تولك عمل دوين على قاطا دوين كاسيتو باذن الله وكتغا وحن حنونك وكتغا مركه لندن ما جوكت انا ما وحن جو نور وين جو لكن سؤال نور وين جوكت انا اسكان اسكاريا لما صار ايو سي تي سكان ايو والله صار اسكان تو حيدين ما غرينا قفتا مركه ما غرينك لوك دعم دينا ودناها وحنونايو جعانتي لقطة لقطة أحيدوه وينكسوا بحي مركو حنون كوكعو ليو ليه مجرين كما صنالها تان أنا كوب بحانا تاسوهم ما هي مشكلة وحاق متقان إيه وحيسينا يندوه ومتقان بين حنون حنون بابية أما حنون كي كهر تقايا لكن واحد جرى دووه ينكلا ومسكحة دا كوشو قولة ودووه اتهاي وحنيت ما قرأت وعافماتك إلاه وطا لكن هي اتهاي دووه marka dawooyinka seeto waxa kamid ah yaacna oo simple oo aad u fudud oo balaay keenin waa tegritol sax
اوكي دكتور برنامجك هو قبل قبل ها واكم اغلينا dadka aan typhoid ka waxa loo baahan yahay vaccination qofka talaal ma u baahan yahay waajira talaal laakiin anaga wali talaal kasna ma soo gaarin mana Soomaaliya ku markin haa marka dadka Europe kun baa qaba waxan talaalka laakiin kullen boqolkiiba 40 waa meeshan ay tahay waxa laga hadla anaga waxaan haysta waxa weey hygiene la'aanta in la laafado lagu dadaa marka hadda waqtigu waa gabagabo doctor message kaaga ugu dambeeya oo dadka Soomaalida maanta waxaan rabaa intaadan message-kaaga ugu dambeeya kadibna bal dadkaaga asxaabtaada ka soo tagtay aan ka salaam Khalidan salaama way vaccination hadda lana bixisid markii hore een wacyi gelinta iyo dadka maxaad u sheegaysaa dadka waxaan u sheegay codka haystay shuban biyoodka walaal Soomaalida gobolada Soomaaliya dadka ku nool horta fiiri meesha mushkiladu weyn ma haysto Soomaaliya dhaqtarada haysto waxa weey typhoid ka waa differential diagnosis yaani cudurka qandhaha duu keenay oo la laba keenay wax kala keenay malaria keenay kana keenay marka dadka Soomaaliya waxaan ku arkay kulli typhoid qaar kooda typhoid ma qaban ma fahmid marka taas waa very important in aan gaarsiino dadka inuu qof kasta oo qandhayso uu u maleeyo typhoid qabo ma garad taas waa mid kale haduu ba typhoid qabo ama uu meesha ka qaado waa inuu raadiyaa macnaheedu adiga hadaan dawo ku siiyo adiga imaata qalaji ku siiyo oo bogsootid laakiin meesha ka qaado waa inaad aadaa macnaheedu ma eel baad ka qaaday mama khayad baa wax ka cuntaa ma garad ma haajinka adiga gacmahaada ma dhaqatid marka masqush ka soo baxdid marka waxyaalaha haajinka adiga ku shaqule oo health education ka ay u baahayeen la fahmt waa sax ha wax kale ma taqaana oo typhoid waa cudur iska saasna u bad mu fiican yani waa cudur tabaan bacteria keento laakiin wax oo halis ama yani dadka waa ku dhaca waa ka taga laakiin anaga ma rabno inuu tago soo noqdo soo barka dhoodid wuxuu dhimaa beerka haddaar tii markuu qofka 67 gaaro oo beerfuur ku dhaco ama waa history of malaria ama typhoid haddu ba cancer ahayn marka taas laga dadaalo inta yariir yihiin dadka doctor and hadda gabad baan ku jirnaa sorry inkastoo jecelahay neurologiga insha Allah wiig soo socdo ama wiig kale markaad available tahay inaan ku soo kugu soo casumaad ka hadashid yaa salaam ay saacawto wallahi waxaan saarnaa meesha ka shaqeynaa daryeel haye daryeel doktor Xirro haye iyo doktor Radiisa assalaama Khalid waxa salaama ilmaha adeerku u ahay waxa salaama doktor Maxamed Abdalla oo joogo Muqdisho iyo mataqaana reer Durdur clinic diagnostic iyo dadko dhan Soomaalida oo dhan meeshii joogaa ma sha Allah daawadayaal barnaamijka caawayto intaasan ku soo gabagabeynayna aan uga hadleynay typhoid ka oo ah dhinaca shuban biyoodka shubanka iyo nadaafada daryeelka nadaafada ma aragtay dhakhaatiir dhaktarkana waxaan ma aragtay aaminsanahay inaad ma aragtay ka faa'iideysateen caawana barnaamijkan intaas aan ku soo gabagabeynayaa waxaan caawayto oo mahadnaqayaa qaybta dhinaca farsamada quruxda badan maqalka iyo muqaalka idii soo deynayay engineer Mali iyo engineer Maxamed Salaad GP waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka idin daadahinaysay anoo ah Ismaaneen Dhaciiro waxaana barnaamijka daryeelka caafimaadka fududeeya rugta caafimaadka ee Walk and Clinic qaybaheeda ka xarumaheeda kala ah qaybta West London ama Galbeedka London ee Shabelle Bush iyo qaybta Waqooyiga London ee Tottenham High Road inaad ka faa'iideysataan waxaan idinkaga tageynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan intii soo gashayna waxaan leeyahay Allah idin caafiyo intii khadka uu ka buuxsameyna waxaan leeyahay insha Allah waad heli doontaan waqti kale aad ka faa'iideysan doontaan taqwada Ilaahay iyo tubta toosan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xarunta caafimaadka ee Walking Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee Shabelle Bush. Waa sawla takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka sambabada uurku jirta cudurrada haweenka qalliinka cudurrada kulaalaha kuwa faafa lafaha dhakhaatiirta sanka cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud takhasusaadka baaritaanka dhiigaga qalabka cudurrada lagu baara sida iskaanka iyo kan wadnaha isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka
laysan ka darawalada shatiga taksiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo talaalada safarka sida xajka iyo umrada balan si fudud lagu sameeyo telefoon text message ama online waqtiga kugu haboon ay ku jirto sabti iyo xad waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogoti dhaqaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dawladda ka madax banaannahay waxa walk in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka london shepherd's bush iyo waqooyiga london tottenham wixii faahfaahin ah fadlan nagala soo xiriir telefoonada shaashadda ku qoran walk in clinic waa wehelkaaga waa waxtarkaaga walk in clinic